taageerayaashan oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee waddani oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Burco ayaa sheegay inay si rasmi ah uga baxeen xisbiga waddani oo ay ku biireen xisbiga kulmiye. Waxaanay warbaahinta u sheegeen sababta ay uga baxeen xisbigoodii waddani. Markaanu aragnay xisbiga waddani, inuu taageersan yahay Soomaaliya, annagoo ah dhalinyarada dee hodan qaylo oo nahay sports, markaanu aragnay uu kaadhka soo ururiya, markii dambe nagu yidhi kaadhka inta soo ururisaan waynu gubeynaa marka dambena, uu nagu yidhi intaan loo sheegay inaanu dhaqaale xumood ee waddanka ku soo wado aanu anaguna ka soo horjeesanaa ku soo biirnay xisbiga kulmiye. Waxaanu kaga soo dhigay ragnay dhowr qodob, dhowrkaa qodobna waxaa ka mid ah horta qabyaalad baa ka mid ah, cadaalad la'aan ma mid kale. Waxaa jira xisbiga hadalhaynta Soomaaliya ayaa in badan badatay sidaalaajliyad baanu kaga soo gudubnay. Waxaa la yidhi kaarki baa iska erurnay sidaalaajliyad kaarkiga anagoo waxnumka taageersannahay anagoo miirkiiga maan kaba qabno. Waxaanu ku soo biirnay xisbiga tarada haya ee kulmiye sheegaynaa xisbiga aanu ku digaragnay ee waddani inaanu wax mas-uuliyad aanu qaadiba karin oo aanu mas-uuliyad bahayn sidii loo sheegay jilicsanaantii lagu sheegay un baa dhabahayd xisbiga waddani ciyaalkaygii xaafada ee ka tirsanaa xisbiga iyaga ayaa la yidhi kaadhkii soo ururiya kaadhka lacag baan iseenaa kaadhkii soo ururiya ciyaalkii baa la afduubtay ciyaalkii baa waxaan ku yidhi lacag marba loo gacan haadiyo la lacag baa la siinaya kaalaya anagu lacag cid ku daaran mayno. Waxaanu nahay xisbi waxaanu daaranaynaa madaxweyne daacada waxaanu nahay dad daacada anagu markay gola kulmi aanu ahay waanu khaldanay tooba yaa rabbi waddani wuu jilicsan yahay ilaa xad dooni mayno kulmi aanalaada anagu xisbiga waddani daari mayno kulmi aan nahay ma rabno Soomaaliya Soomaaliland meel nahay ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliya ma rabno waddani ma rabno kulmi aan nahay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.